xilli baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa kala fadhigooda koowaad kulankiisa afraad maanta ku meelmariyay guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Kulanka ayaa waxaa soo xaadiray 47 xildhibaan, waxaa ogolaatay 17, laba mudane ayaa diiday halka hal xildhibaanna uu ka aamusay. ugu dambeyntii guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa ku dabaaqay in la ansixiyay guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. waxaa ogolaaday 71, waxaa diiday laba qofood, waxaa ka aamusay hal qofood. Sidaa darteed golaha waa sharci, saacada laga bilaabno hufshiisa ayuu qabsanayaa. saasuuna ansax ku yahay. waan soo celinay annagoo u garanay in ay gudan karaan waajibaadkooda, isbeddelna uusan waxba taraynin mar haddii ay tahay shaqada muhiimaddeeda in la fuliyo. waa 9 xubnood oo aan isleenahay way ka soo bixi karaan shaqada adag ee nagu soo wajahan doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne kuxigeenkaba. dhinaca kale, guddiga maanta la ansixiyey ayaa saacado kadib soo saaray jadwalka doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. isla maalinta berita ahna waxaa bilaabanaya xabashada araajida musharaxiinta. bismillaahi raxmaani raxiim. maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 7/11 sanadka 2020. guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle kadib markuu sameeyey wadatashi dheer iyo talooyin ku aadan qaabka loo wajahayo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle wuxuu soo saaray jadwalka doorashada oo u dhacaya sida tan: qabashada araajida iyo diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxay dhici doontaa 8-9 November 2020. hadal jeedinta musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ku aadan iyadana 10 November 2020. maalinta doorashada madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oy ku aadan tahay 11 November 2020. fiiro gaar ah, waqtiga araaji qabashada musharaxiinta waxay bilaabanaysaa 9 subaxnimo ilaa 12 maqribnimo. wixii faahfaahina waxaan diyaar idin kugu nahay xafiiska guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle. mahadsantiin. Abuukar Cali Maxamed Abuukar Yare, Raadiyaha TV City, magaalada Jowhar.